الله إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته magay waa boona oo bakar qarin la shuruuca ee haddana halka ka soo gudbo waxaan ahay ardayad fakalka farmasiya ka socota anigoo ku hadli doona afka ardayda maanta kuen mahadnaq haday tahay haday farxad tahay wax walba haday tahay maanta afkooga aan ku hadli doono waxaan u mahadcelinayaa hadda ka bilaabaya marka koobaad ee maamulka ardayda marti sharafta dhammaan waxaan idin leeyahay maasantihiin sidaad nooga soo qayb gasheen madashan quruxda badan si aad maanta anaga noo farxad gelisaan mar kale waxaan nasiib u yeeshay maanta farxaddayda inaan ula qaybsado madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi maan jeclay inigoo fadhiya inaad sacabka u tuntaan waxaan rajaynayaa hal mar inaad kacdaan ood sacabka u tuntaan waayo waxaan saa idin leeyahay waxaan nahay ardaydii u horeysay madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay jaamacadaha qaranka inuu inaga inaga soo qayb galo waana ku faraxsanahay markii u horeysay noloshayda inaan wajigaygiyo wajigiisu isqabtaan hadal waa laga dhan yahay maama hadashay madaxweynihii jaamacadda hadlay kolleyto anoo afka ardayda ku hadlaya waxaan dhiirigelin uga gudbinayaa dhankan ardayda maanta iyo inay noo noqon qalin jabin laakiin ay noo noqoto qalin qaadasho waayo waxaynu nahay baaweyntii caafimaadka caafimaadkuna wax dhammaada maaha istaa wastaad iyo meel la dhisay maaha waa naf la badbaadinayo ilaahay ka sokow markaan tagno goobaha shaqadaanba goobaha baractikaadkaan ku qaadayno waxaa madaxeena saarnaa magacaadna aadan inagoo ku tala jirnina oo sharaf iyo maamuus ino ah hadday samirna soo bartay hadday dhiirigelinna soo bartay hadday aamusnaan iyo naxariisna soo bartay badanaa markaan goobaha caafimaadka joogno waxaa la idhaahdaa dadka caafimaadku naxariis ma leh laakiin maaha dadka caafimaadka gaar ahaan jaamacadda aadnaada waxaana lagu tababaraa haddii samirka sida loo qofka loogu samro naxariista waalidka loogu naxariistay ilmaha iyo qofka bukaanka qofka bukaanka maanta aduu kuu baahan yahay noqonna meesa say maama aadnaada noo sheegtay xoogayaga in aan mar walba ka horreysino lacagtayada amba qof baahan maanta oo meel jooga oo adiga kuu baahan in aad maanta hantidaad iyo lacagtaa ka horreysiisaan oo afka ardayda ku hadlaya noqon mayso intaa kabacdi haddii aan u gudbo jaamacadda waxqabadkeeda waa jaamacadda keli haata ee bixisa fakalka caafimaadka oo keliya haddana soo biirin doonta fakalo kale dhammaan waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha ee maamaadnaadan la garab istaagay farxaddan quruxda badan le maanta kolley madal gaaban iyo ereged gaaban horaa loo yidhi haddii aan saxaafadda nahay waxaan jecelna dadka hadalka soo kooba bal soo koobaya waxaan kusoo gebagabaynayaa ereye yaroon ku cabiri doono dareenkayga uguna talagalay maamaadnaadan waxayna ku bilaabmaysaa sidatan hadalkaaga miisaaman erya samida dadku way mushxaradeen naftu way u mahatee maamo salaan diiran sacabka maamuus iyo ruux haddii la siiyo mansabad iyo haddii darajo loo yeelo inay maamaadnaadan tahay muran baa ka taagan maankiiyo waxay kobcisaa maskaxda ugubkee mawjadaha aqoonta iyo miiraarka dhacaya midigta aqoontaan ku haysta hadday laabtaadu muhatay maandhow ku soo dhawow salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu